kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaartayda hawada nagala socotahay kuna soo dhowaada warwaxa dalka gudihiisa iyo geyga soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishanka Real TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo jeedinayaa anigu Cabdiqaadir Maxamed oo xasana. Qodobada warkayga ugu doogroonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Darweyne oo duleedka magaalada Hargeysa ku yaala waxa uu ka furay tuubarkii ugu horreeyay ee dhinaca Layli Sarkala oo ciidamada qaranka ee Soomaalilanda. xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa shir albaabada u xidhan ku yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalkaasi. xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay maanta shaacisay waqtiga ay qaadanayso dufcadii labaad ee ardayda shaqo qaran. ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha dalkaasi. hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iran ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. intaas waxay ahaayeen qodobadii warka. haatana ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.